بسم الله الرحمن الرحيم وعن ونكسن إذا الكيمبا ملك سوء الدنيا دعلت إذا كجوكتان ومرك لا يبرنامج شيء نتحنا هاها إن نقل سعتين أيرو تي في يو على دا فيسبوك أو أسيتوسا نقل حريدان لبعض أسبوع ومر أهان طبعا برنامج شيء نا أيرو تي في إنت بدنا كبحة وكوان وقتل قلي إن أي كبر وحنا ما يوح بدنا كوا قدان بنشوف الصومالي ده وقال في لقسم دافع الدنيا أرمى صوب بدنا كوا سياسدا dhaqaalaha ha, dhaqanka iyo suuyaalka bulshada Soomaaliyeed barnaamijkeena maanta arriyo maanta waxaan ku soo qaadan doonaa laba qodob oo mugweyn oo mid waliba aan isdul taagi doono waqtiga yar aan haysano haddii Ilaahay inagu simo barnaamijka koowaad ee nagu dhaafuri doono arriyo maanta waxaan waa xubin inagu magac darnay dabar jabin oo ah mid ka mid ah caadooyinkii ka suulay dagaalka Soomaaliyeed dabar jabin waxay ka mid ahayd caadooyinka loo adeegsado xilliga dadabgalka ama budaqabaha iyo biyaqabaha kolka iscalmadaan kadibna ay dadabgalka u diyaar garoobayaan ayaa loo adeegsan jiray caadadaasi loo yaqaano dhabargaraac. Dhabargaraac waxay ahayd xaalad cajaayib ah oo maanta runtii markaan dadka waayeelka ama dadka wax huraamiyaan wax ka weydiiyey ay ii sheegeen inay dunida ama dacladeeda dagaalka Soomaaliyeed guud ahaan inaan maanta uu ka suulay caadadaasi dhabargaraac. Haddaba caadadaas adduunyaa inaan dibida kugu hayaamiyo waqtiyo tagay oo samaa oo bulshada Soomaaliyeed ee dad badan oo maanta nool laftooda ay soo gaareen caadadaasi waxa weeyaan kow sida la socotaan guurku bulshada Soomaaliyeed wuxuu ahaa kaalin mug weyn ama wax mas-uuliyadiisa ay aad u qara weyn tahay. Guurku ma ahayn mid fudud oo ku yimaado si saleela ah, ee wuxuu ahaa mid loo soo maro waqti badan iyo hawl badan iyo karti iyo hufnaan badan u baahan. Caadadan marka dhabargaraac waxay qayb ka tahay imtixaanaadka la marin jiray dadnimada iyo kartida iyo hufnaanta iyo gaarinimada laga doonayo gabadha Soomaaliyeed. Dabadeedna waxaa mali jirtay imtixaan aad u adag, imtixaankaas ayaan maanta ka sheekayn doonaa qaabka uu dhici jiray. Guurku waxa uu ahaa hawl culus, mas-uuliyaddeeduna ay ahayd mid aan soo afjarmin. Budaqabaha iyo biyaqabaha labada waxay ahaa sababahoodu noqon jiray bilo iyo bilo iyo guyaal iyo guyaal. Sida maanta la leeyahay ma yara baxnaa iyo naama naga neefin iyo qofta waa ku caashaqay iyo arxiima loofanka ugu ahaa iyo arrimahaas ma ahaan jirin. Bilo iyo bilo iyo guyaal iyo guyaal ayaa wiilka iyo gabadhaha saawi jireen. Waxaa dhex mar jiray wax loo yaqaan duurxul, sarbeeb, aarahayaal isweydaarsan jiray, waxbaa laisku xijeen jiray, hal xiraalayaal baa jiray, waa laysa soo geed fariisan jiray. Yacni wuxuu ahaa wax cajaayib ah oo runtii qofka siinaya inuu ku dhiirado ama uu maro waddo qurux badan oo uu ku helo inantuu calmaday ama tuu cindiga ku hayay. Gabadhuna sidoo kale waxay iyaduna sidaasoo kale iska basaasi jirtay oo iska eegi jirtay kartida iyo hufnaanta iyo raganimada iyo dulqaadka gacanta hubqaadka hiiradka uu inanku leeyahay. Isku soo boodada maanta ma ahayn. Haddaba wiilka wuxuu inta badan ahaan jiray waxa loo yaqaano gaafmeer iyo golojoog. Gaafmeerku waxa weeyaan todobaad baxa guurka ama meel kasta oo uu guur ka dhacay ee haddana dib loo cusboonaysiinayo ayuu wareegi jiray habeen iyo dharaar guuro ayuu u guuro bahleyn jiray meelo badan uu ka iman jiray. Sida oo kale golomeerna wuu ahaa oo meelaha raggu ku taftamo oo lagaga sheekeynayo hasaawaha iyo qiimaha uu guurka leeyahayna inanku mar walba meelahaasu joogi jiro oo wax badan ayuu ka dheefi jiray. Haddaba barnaamijka buddigiisa iyo tusaalaha koowaad aan idin soo horo waxaa loo yaqaano dhabargaraaca waxaa u dhici jiray marxalad ah habeenka dadabgalka ama habeenka labada qof ee iscalmaday ay guur gal ay aqal galayaan wuxuuna mari jiray saddex marxaladood ayaa gabadhaasi mari jirtay. Saddexdii marxaladood ayaan mid walba isdul taagi doonaa. Haddaba caawa waa haween ka duwan haweenadii tagay, waa qotominta aqal cusub ama oo yeelan doono hoodo iyo ayaan ama wuxuu noqon doonaa aqalkani caawa la yagleelay mid laga dhex helo ama ka dhex bilqa ama ka dhex iftiima naxdin iyo niyadjab uu la hoydo inanka budaqabaha ah ee gabadha guursaday. Saddexad marxaladood ayuu marka mari jiray habeenka ayada ah. Marxaladda koowaad inta aan u gelin aan balxamar isdul taago waxaa laga doonayo qofka waxa uu sida uu doonayo marxaladda uu marayo dadka meesha joogo bal aan soo horo. Habeenka ayada ah waxaa la dhisayaa aqal cajaayib ah. Aqalkaasi waxay ku xiran tahay wiilka guurqaadka ah awoodda uu leeyahay.
awoodu qaar waxay ahayd aqal Soomaaliya caadi ah, qaar wuxuu ahaa buur oo aqal Soomaaliga ka yar, midna wuxuu ahaa awooddiisa ninka xoolaha badan leh, aqal labadaryaala waxaa la yidhaha laba aqal oo la isku daray. Golaha marka waxaa fadhiyo xeer beegti, yacni dadkii u telinayay jeeska meesha yaalla, waxaa fadhiya gabadhii reerkoodii iyo wiilkii reerkoodii, waxaa jooga hooyadii iyo aabbihii soddohdii iyo soddogii, waa la is hor fadhiyaa. Dhinaca waxaa ka dhacaysa ciyaar jiib iyo jaanteeda laga soo maqlo buuraha ay isu tegiyaan. Waxaa kaloo la shidayaa dab oogtiisa laga soo arko boqolaal mayl. Habeenkaasi markaa urta iyo gurxanka iyo jiibta iyo jaanta meesha ka dhacaysa waa wax ay la siriraan noolaha xataa nawaaxiga ku nool. Waxaa dhacaysa markaa aqalka gudihiisa, hadduu laba daryaalayaasaan dhiri uu yahay aqal laba aqal oo la isku daray, gudaha waxaa la sii gelinayaa 8 rag ah oo caana dhan ah oo murquhi go'aan oo midka ugu yar uu 100 halaad maalintu shubo. 8 rag ah ayaa aqalka la sii gelinayaa. Hadduu aqalka laba daryaalo ahayn waxaa gelaysa 6, hadduu aqalka ka sii yar yahayna waxaa gelaysa 4 rag ah. Marka waa caado cajaayib ay ahayd oo imtixaan ah oo gabadhu ay hooyadeed uga sheekaysay, hooyadeedna ay hooyada uga sii sheekaysay. Haddaba intaa kadib waxaa dhacaysa gabadhii waxaa la soo joojinayaa golihii aqalkii sawirka ina geenaya, aqalkiina xaggaasuu naga soo eegayaa ragga ku jireen, dabkii iyo urti halkaanay ka shidan yihiin, xeer beegtida halkaanay fadhiyaan, waa la ciyaarayaa dimta dam iyo dimta iyo dimtaasaa baxaysa. Gabadha markaa gabdhihii hore qaarkood waxay lahaayeen qotobax dheer oo xoog badan inay tahay baa laga yaabaa. Marka 4 hablood oo la dhig ah oo la xoog ah ayaa hareeraha gabadha ka gelisa. Laba waxay kasoo gelayaan labada garbood ayay laba ka joogaan, labana xagga dambey ka riixayaan. Inantu way miciye lasanaysaa, waana la riixayaa, waxaa lagu sii riixayaa aqalkii. Marka waxay og tahay guursato loo galmoon ogbalyle, waxay og tahay xaaladda ku soo socota ilaa hore looga sheekeeyey. Ciyaartii waa la wadaa, jigtii iyo damtii waa la wadaa, dadkii oo dhan way soo wada eegayaan. Inantii waa la riixayaa, aqalkii waa lagu sii riixayaa. Marka ugu dambaysa ee albaabka yacni kadinka sidaa looga tuuro oo gurigii sidaa loogu dhex tuuro inantii, waxaa mar qura gam oranayo ciyaartii iyo guuxii iyo guryankii ayaa hal mar joogsanaya. Dhegmaal baa la wada noqonaya, xeer beegtidii soddohdii soddogii, hooyadii aabbihii dhalinyartii raggii guurqaadka ay meesha fadhiyo dhan gebigo dhegtaa la wada maalaya. Marxaladda koowaad marka habeenka ay gabadha marayso waxa weeye, marka sida guriga loogu tuuro ayaa waxaa lagu bilaabayaa yad nin kasta waxuu haysto budh iyo tareeg iyo ul iyo waxaad doontidba dheh, sheebo sheegu ka xoog badan yahay ayaa gabadhii lagu bilaabayaa. Dam jig, dam jig ayaa dadku wada maqlayaan. Gabadha koowaad markaa waa 3 marxalood. Tan koowaad, nabraha ugu horreeya markay ku dhacaan ayaa waxay markiiba bilaabaysa inay afweynta goosato, dabadeedna ay khaylo iyo qoob isku darto. Waa ilaa dadku isku dul maaha, isku awood maaha bini'aadamka, isku si uma xamili karayaan xanuunkan jirkeeda ku dhacaya. Inanta af labadii bay yeelaysaa, khaylo waa madaxa iyo sibirta iyo sirarta iyo dhabarka iyo kuraanta iyo keliyaha iyo biixida, meel walba lagala dhacaya budhka. Khayladi marka ay yeerto oo dadkii bannaanka jooga dhan gabadhii khayladeeda ay wada maqlaan, raggii 8-da ahaa way soo baxayaan, calaamad waxay soo taagayaan ah tani waa lagu khasaaray, inanka gabadhan ay u soo hooyatayna waa nin aan hooda iyo cayaan lahayn, waa lagu khasaaray. Raggii way iska soo baxayaan marka. Gabadhii marka hiil iyo habar bay u jabtay, aqalkii bay dhex taallaa iyadoo meel walba ay jabanto dhiigayso. Inankii raggii soo baxay mid ka mid ah inankii inta loo yimaado ayaa waxaa lagu leeyahay cawo dhaladna ma tihid, dharaar dhaladna ma tihid, aabbaha iyo hooyada adeerada iyo ilmaadeeradana ma gaaraysid, balaayaa kuusoo hooyatay. Inankii waxaa lagu ridayaa calolyow iyo niyad jab baa lagu ridayaa. Waxaa la leeyahay mid bakhtiday ayaad guursatay baa la leeyahay, waa laga tegayaa. Marxaladda labaad ee gabadha labaad ay marayso ayaa iyadana u tallaabaynaa. Sidii oo kale raggii intoodii la'eka ama 8-da ahaa ama 6-da ama 4-da ahaa ayaa aqalka ku jira, ciyaartii jibti jaanta way socotaa. Waa marxaladda labaad ee gabadha marka ay marayso. Tii koowaad waan ka sheekeynay, tan labaad marka sida loogu tuuro ee ciyaartu joogsato ayaa iyadana lagu bilaabayaa. Damdhe digdhe, damdhe digdhe, damdhe digdhe. Gabadhan marka ma qayliyeyso
af labadii ma yeedhayso ma nuuxsanayso laakiin waxay isku daraysaa wax la yidhaahdo riin iyo taah. Riinka waxaa loo isticmaalaa riyaha marka ay bukaan ayay riiman. Taahana waxaa loo isticmaalaa af soomaaliga ama erey bixintiisa qofka marka uu buko ayuu taaha ayuu le waa qof buka oo hadalkii ma karayo oo energigi waa ka dhammaaday iyo riin bay isku daraysa intay labada goosoo iskasoto marna way riimaysaa marna way taahaysaa. Dhegmaal marka xeerbeegtidii raggii testiga qaaday imtixaanka way maqlayaan, hooyadii aabihii dhammaan dadka waa lagu maqlayaa, waa lagu wadayaaun, waa lagu wadayaaun ilaa ay juuq iyo jaaqba gabto waa lagu wadayaa. Marka ugu dambeysa ee balaq lagaga siiyo ee ay joojiso riinkii iyo taahi ayay raggii soo baxayaan. Dabadeedna waxay soo agsaarayaan calaamad kale oo ah tani beryo iyo maalmo iyo bilo waa la sii qabi karaa, xoogaha dulqaad iyo gagsina way leedahay. Laakiin ninkanoo waxaa dhaantaa marxaladii horeo kale la tusaya, hadduu walaalkii ama inaadeerkii ay gabadhiisii qayliday hebel baad dhaantaa waa la leeyahay, laakiin aabbaha iyo awoogaa ma gaadhid ama hooyada iyo ayeydaas xaaladoodii ma gaadhaysaa la leeyahay inantan. Marka waa loo sheegay waxaa leeyahay gabadhaadu dhamma maaha ama kaamila maahan laakiin waa la qabi karaa. Marxaladda saddexaad ee isla gabadhii baan dul taagannahay imtixaanka la marinayay. Marxaladda saddexaad markaa sidaa loogu tuuro baan soo koobayaa, xaalad adag weeyaan, sidaa aqalka loogu tuuro gabadhii gurigii laba daryaalaha ahaa oo raggii deecaano dhanka ahaaye geelo shubaya murqaha goonaayeena manaxayaasha ee guriga ku jiraan ay gabadha sidaa ugu bilaabaan. Gabadhani ma qeeliyayso, mana taahayso, mana riimayso, dam labada goosood bay afka isku labada goosood ayay isdhaafsanaysaa, guux iyo gariir midna ma laha. Dadku bannaanka jooga waxay maqlayaanun bugta iyo digta iyo lafaha jabaya ee gabadhaasi ee gudaha ku jirta. Waxay tan marka dheer tahay hablihii hore, labadii hore ee marxaladood waxay dheer tahay. Gabdhaha qaar waxaa jiray Soomaaliyeed waagi hore yaqaana dagaalka fardafuulka fallaaraha sida loo gamo dagaalada qaar yaqaanay baa jira. Gabadhan marka hadday khutobaxna lahayd xoogna lahayd ahaydna gabadh laylan oo dagaalkana taqaano, ragga iyadoona juuq iyo jaaq oranayn ayaa raggii bay iska dhicinaysaa. Kan ku bood, kan qallac, kan usha ka jiid, kan maxalliya lugta jiid haniiyo ayaa isugu daraysaa. Laakiin wax la maqlayo oo guux iyo gariira ma laha. Halkii wax laysla raftaba, wax laysla raftaba awal hadday raggii soo bixi jireen, hadday ragga soo bixi jireen oo calaamad sida caawa waxaa soo baxaysa gabadhii oo hiil iyo habarba u jabtay oo tin iyo ciribba dhiigaysa ayaa aqalkii ka soo baxaysa. Mar allaala markay dibadda u soo baxdo ee haweenkuna arkaa inay inantii soo horbaxday ayaa waxaa lagu dhufanayaa mashcarad alalaas, ciyaartiina waa la bilaabayaa. Cirkaasaa ololkii iyo dabkii baa la sii shidayaa. Waxay ka dhigan tahay gabadhii way guulaysatay, gabadhani waa kaamila ama waa ebiyan, waa dhammays, reerkan waxaa u soo hoyday karti, hufnaan, dadnimo, dulqaad, gaari buuxda ayaa reerka u soo hoyatay ayay ka dhigan tahay. Raggii markaa iyaguna waxaa la marinayaa gabadhan ay ka guulaysatay marxalad kale, taa markale aan ka sheekeynaynaa. Gabadhii iyadoo hiil iyo habarba u jabtay way soo soconaysaa, way soo soconaysaa xeerbeegtidii halkii ay taagneyd oo intaas oo mitir u jirtay markay marayso ayaa afaaf u dhacaysaa, ilaa waa qof dhiig baxday oo baabaaday oo biixidii iyo lafihii iyo garbihii ay jajabeen halkaasi dam ku leedahay. Inankii baa loo wada ciyaarayaa, haweenkaasoo dhan waxaa soconaysa ciyaar ah in la guulaystay ayaa soconaysa. Xeerbeegtidii inankii waxaa lasugu darayaa gamaan iyo gasiin iyo wax waliba oo hadiyad, ilaa iminka hadiyad baa qofka loo geeyaa caruuska. Gamaan baa ayaa golaha jooga oo la siinayaa, geel baa la siinayaa, waxaa la siinayaa ishin lo iyo wax lasugu darayaa ari, waxaa la siinayaa wanankii wax lagu buuleynayay. Maxay ka dhigan tahay kaalada marka la bixinayo gabadha ninkan la siinayo? Waa laba arrimood, mid waa tii dadabgalka ee loogu talagalay yacni ninka la siiyo, midna waa middii baxnaanada ama buulaynta gabadha lagu baxnaaninayay.
ilaa waa gabar weyn, waa gabar daheli hoob habar baa u jabtay. Meel aan meesha ka fogeyn waxaa fadhiyo nin la yidhaahdo Lafagure. Lafagure waa dhakhtar, ilaa hadda wuu jiraa Soomaaliya sida loo sheegay nin Lafagure ah. Lafagure waa nin dhakhtar oo ku takhasusay lafaha madaxa gabadha la jajabsay, iyo garbaheeda, iyo biixiyaha, iyo feeraha, iyo maxaa la yiraahdaa kuraamnada, iyo rugaga dhulkaas jajabay oo dhan ayuu Lafagure dhakhtar u yahay. Gabadhaasi waxaa laga yaabaa inay bilo iyo bilo sariiryaal ahaato oo la buuleeyo oo yacni karuur geel iyo dambar iyo subag iyo adduunyo xoogkiida waxa lasugu daro oo halkaa lagu buuleeyo. Marka qaybtaasi waa qaybta dhabargaraac oo hablaheennii hore ama dumarkeennii qiimaha badnaa ayay yeesheen ay soo mareen. Intaa kadib waxaan u tallaabi doonaa barnaamijka, waan soo gaagaabiyey barnaamijyo kale oo insha allah waxaan kaga hadli doonaa iyagoon isla caadooyinka suule ah caado jirtay ahayd. Waxaa jira dhaqan iyo hiddo iyo caado, adduunkuna waa wax lagu dhaabto saddexdaba, hiddaha iyo dhaqanka iyo caadada. Caadada waxay kasoo dhex baxdaa dhaqanka. Caadooyinka qaar waxaa jira xun ama qallafsan oo ay diinteeni naga reebtay, qaarna waa qaar ilaa maalinka maanta aanu caadaysanay oo lahebel waa caadadiisa ama waanu caadaysanay. Dib ayaan marka uga hadli doonaa. Inta haddaan kaga gudbo qaybteennii hore ee caadadii la oran jiray ama guur caadeedkii dhabargaraac la oran jiray, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijkeena arliya maanta. Qaybta labaad ee barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa waxaynu ugu magac darnay magac martabeed. Waa maxay magac martabeed? Martabadu waxa weeyaan waa magac laba ayaa ku sidkan, laba qaybood ayuu magacu markaasi u xambaarsan yahay. Mid waxa weeyaan waa qurxin iyo weyneyn iyo qiimeyn iyo sare u qaadid, midna waxa weeyaan xilligii magaca uu baxay. Tusaale ahaan, iyadoo roob da'ayo, hadduu inaan dhasho waxaa loo bixinayaa rooble, sababtoo roobka oo da'ayo lismayo ayuu dhashay. Reerka uu geedi hadduu inaan ka dhasho waxaa loo bixinayaa geedi. Reerka colaad ku jira hadduu dhasho ama lagu soo lalabay waxaa loo bixinayaa colaad. Sidaa iyo sidaa habluhuna waa lamid. Magac martabeedku marka ma ahan sida maanta nin barwaaqad ku jiro oo ice creamka isla dhacayo ayaa colaad loo bixinayaa oo the UK kuna ama Mareykanka ku nool. Waxa weeye waaba hore magacu iskama baxaynin, sabab buu ku baxayay. Waxaa la samayn jiray dadka yaqaano xidigiska ama maluugta, xataa waa loo faalin jiray yani xilliga ama bilaha, sida waxa maanta reer galbeedku isticmaalana 12 biloodba ay eegaan. Dadka Soomaalida caan bay ku way yaqaaneen magac martabeedku. Waxa kale waxaan baarsan yahay qiimo iyo qarad iyo xikmad iyo weyneyn iyo sharafna ugu xambaarsanaa. Magac martabeedkan marka aan idin soo wado waa beela Soomaaliyeed oo qiimo badan leh, oo sabanka iyo xilliga magacdan ay baxeen dib ayaan u dhigaynaa. Waxaanu idinkugu soo tabin doonaa barnaamij aan ugu magac darnay Saban Waaq, oo aan kaga hadli doono sabankii dhowr nooca xilligii dhulka Soomaaliya la oran jiray dhulkii ilaahyada. Saban dool baan ka hadli doonaa, asnaamtii dibadda ka yimid, asnaamtii Soomaaliya lagu sameeyey. Waxaan ka hadli doonaa waaqla iyo caabudla. Marka qaybta dambaan kaga hadli doonaa, laakiin hadda waxaan idin soo horayaa magac martabeedkan lagu laray ama lagu sidkay mid ka mid ah caadooyinka ama waxyaabihii ay bulshada Soomaaliyeed aaminsanaayeen. Dadka Soomaaliyeed islaamka ka hor waxay aaminsanaayeen inuu ilaahay jiro awood leh, oo waxaa la oran jiray uma loo yaqaanay alle intaana diinta islaamka iman. Waxaa kaloo la oran jiray weyne, waxaa kaloo la oran jiray guule. Markaynu diinta islaamka helna wixina waa isbedeleen, oo waxaa iminka lagu laraa guulow allahyo, uumow allahyo, weynow allahyo. Laakiin ka hor ummadda islaamka Soomaaliyeed way ogaayeen inuu jiro ilaah wax khalqay oo wax uumay oo wax dila oo wax nooleeya. Marka qaybtan ayaan marka u gudbaynaa magac martabeedka iyo beelaha Soomaaliyeed sida loogu sidkay magacdan. Qaybtan marka waxaa la yidhaahdaa habar waaq. Beelahani aan soo hori doono waxay wadaagaan dan iyo talo iyo arin iyo difaac iyo midnimo ayay wadaagayn. Xilliyo kala gedisan oo arrimo dhaceenna way kala hayaameen ama way kala guureen, kadibna waxay kala galeen khaanado kale oo loo kala sameeyey oo maanta naloo kala fariisiyey 5 khaanadood, oo khaanad walba qof innaga naga mid ah uu ku aroorayo. Aan soo horo waxaan maanta soo qaadan doonaa marka ereyga waaq la yidhaahdo iyo sida uu ugu ladnaa magac martabeedadani. Qiimaha iyo martabada ay Soomaalidu hore waaq siin jirtay waxa aad ka helaysaa ab awaalada ama
ab isiraaca bulshada soomaaliyeed. Kuwan soo socdo: kow, meesha loo yaqaano Arwaaq, u fiirso Arwaaq, waa libaaxi waaq, waaq baa la weynaynayaa, marka waa libaaxyadii waaq ilaalinayo ama waa libaaxyadii waaq. Waxaa la baxo beelaha kale ah abga beesha Wacbuudan oo abgaal ah iyo beesha Caligari ee dhul bahante, labadaasaa la baxo Arwaaq oo ah libaaxii waaq. Labo, beesha liyaado Amarti waaq, Amarti waaq, waxaa la baxo beesha liyaado Xuduudan oo Majirteena, Amarti waaq. Marka aan raadraac ku sameeyey, waxa weeyaan iyaduna waa qofkii kii u loogay ee in badan wax siinayay ee sooriyeynayay waaq. Waxaa ku xiga beesha liyaada Atwaaq, Atwaaqna waxaa la baxa isla beesha Abgaal. Waxaa kaloo jiro Barwaaq, Barwaaq waa halka ay ka timid Barwaaqo, ereyga Barwaaqo halka ay ka timid waa Barwaaq. Barwaaq iyadana waxa weeyaan waa halkii xoolihii Nimcadii waaq halka ay taallay ay fadhiday weeyaan ee loogu imanayay. Barwaaq waxaa la baxo Abgaal iyo beesha Ugaadin, labadaa beeloodba Barwaaq way la baxaan. Waxaa ku xiga Biddawaaq, ofiso Bidde waaq, Bidde waaq waa maxay? Waa addoonkii Alle oo kale weeyaan. Bidde waa addoon, waaqna waa waaqi markaa jiray. Marka Biddawaaq waa addoonkii Alle oo waagi hore ama waqtiyada qaarkood sida aan meelaha qaar ku arkay, Biddawaaq waa walaalo bixi jiray, waxay u dhigantaa Cabdullaahi oo kale, marka waa addoonkii Alle oo kale. Biddawaaq waxaa la baxo reerka loo yaqaano Jidle, tusaale gaar ahaan reerka la yidhaahdo Dacalwastir Cadde ee beesha Jidle ayaa la baxo Biddawaaq. Ka soco Caabud waaq, Caabud waaq waxaa la baxo reerka Tolmooge ee Ogaadeen. Caabud waaq waa maxay? Caabud waa deegaankii lagu caabudayay waaq, magaalo magaceeda waa la yidhahdo oo gobolka Galguduud ku taal. Hadda ka horna waan ka sheekeynay waa meeshii ugu dambeysay ee waaq lagu arko, magaaladii ugu dambeysay ama deegaanka ugu dambeeyey weeyaan. Beelaha Kooshiyiinta baray ee waaq nala yacni iyagana aaminsanaa waxay mar walba yidhahdaan Soomaalida ayaa dishay waaq. Meeshii ugu dambeysay ee lagu dilay axankiisa lagu cunayna waa meesha loo yaqaana Caabud waaq ayay aaminsan yihiin. Caabud waaq marka waxaa la baxo beesha Tolmoogo ee Ogaadeen, waana magaalo ka tirsan gobolka Galguduud. Ciiq waaq, ciiq waaq, ciiq waaq waxa weeyaan, markaan isna aan raadraac ku sameeyey, waa ruuxa siiqda ama ruuxa codka jabaqda macaan leh, sidoo kale hobalka ninka fanaanka ah ama hobalka ah ee codkiisa aadku u macaan yahay ayaa leedahay ciiq. Marka ciiq waaq waxa weeye waa kii u heesayay, waa kii u heesayay weeyaan, oo siiqdiisu wanaagsaneed oo codkiisu u dananayay oo quruxda badnaa weeyaan. Ciiq waaq marka waxaa la baxo Harti Abgaal ayaa iyagana la baxa. Waa hagaag. Waxaa jiro Dardar waaq, Dardar waaq waa maxay? Dardar waa maxay? Dardar waxa weeyaan waxa weeye waa dardargelin, waa tirtirsiin, waa hore u dhaqso, waa gacantiisa yacni qof wax laga sugayo. Dardar waaq marka waxaa la baxa beesha Majirteen ayaa iyagana la baxa. Waa hagaag. Waxaa kaloo jiro Dalwaaq, u fiirso Dalwaaq, waa dhulkii waaq. Dalwaaq waa dhulkii waaq weeyaan, dhulkan waxaa ka taliya waaq baa ka taliyo, cid kaloo soo geli karto ma jirto weeyaan. Dalwaaq waxaa la baxo reerka loo yaqaano Caleemo oo ka tirsan Geledi, beesha Geledi. Ka soco waxaa jiro Danwaaq, Danwaaq waa maxay? Danwaaq, Dan waa maxay? Noloshu waa dan, noloshu waa dani, nolosha oo dhan baa dan ah. Marka Danwaaq waxa weeye wax kasta oo aanu qabanayno hayin waxaynu u nahay inaynu wax siino, u qidmayno, u noolayno waaq. Marka waa Danwaaq. Danwaaqna waxaa la baxa beesha Harti ayaa la baxa. Ka soco Diinti waaq, u fiirso halkan Diinti waaq, waxa weeyaan waaq baaba lagu soo koobay waxaa la aaminsan yahayba waaq baa lagu soo koobay. Diinti waaq yaa la baxo? Waxaa la baxo beesha Lodoon Xawaadle iyo beesha Hiraab, Diinti waaq, Bardaale, Sariire, Baraxow, Raage, Daame, iyagana way la baxaan labada reerood. Marka Lodoon Xawaadle iyo reerka kale ee Hiraab oo Diinti waaq iyo Bardaale, Sariire, Baraxow, Raage, Daame waa abtirsiin dheer. Waan kasii soconaynaa si aan barnaamijkeenna gundigiisa u gaadno. Waxaa lasoo gaaray
reerka loo yaqaano ama magac martabeedka loo yaqaano gaalwaaq. Waa maxay gaalwaaq? Waagi hore inta aynu bulshada ayna gaalada iyo arrimahan magacdan soo bixin, gaal waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa geela ayaa la odhan jiray gaal. Oo magaca haddaad iminka afka mayga oo kale, gaal waa afka waa geel oo kale. Wangaal hayte, gaal, haruub gaal, ceel gaal, beel soomaaliyeed baa jirta xataa dee layihahdo dee gaal jecel. Marka waxaa weye waa geel jecle. Kan marka waxaa weye waa gaalwaaq. Waa xoolihii waa geeli waaq weeyaan. Geelaan waa geeli waaq. Marka dadkaasi magacaas martabeedkaasay qaateen geeli waaq. Yaa wey marka la baxo cidda gaalwaaq waayo, waxaa weeyaan waa yeebedaale hilibi. Reerka hilibi la yihaahdo weeyaan gaalwaaq. Waxaa ku xigo guddoon waaq. Guddoon waaq waa hadiyad. Hadiyad qaali ah oo hadiyaddii ugu sarreysa ah weeyaan tanna waa guddoon waaq. Waxaa la guddoonsiiyey waaq. Markaan eegay raadraaca waaq waxaa la guddoonsiiyey hadiyaddii ugu qaalisaneyd. Reerkan marka magac martabeedkan guddoon waaq ayay qaateen oo waa hadiyad aad u qaali ah. Guddoon waaq waxaa la baxo xasan tala reer oo majirteen ah. Gallad waaq tani waxa weeyaan waa waguushii waaqba. Gallad waaq gallad waad garanaysa waa guul lasoo holiyey. Gallad waaq bay la baxeen. Marka nimankan ama beeshan waxay magacu ugu yahay waa gallad waaq. Waa guushii waaq weeye iyagaaba gacanta ku hayo hor iyo gadaalba. Gallad waaq waxaa la baxo reerka loo yaqaano daadow oo ah biyamaal. Waxaa jiro gumar waaq. Gumar waaq iyadana waxaa laygu sheegay waxaa horta la baxa magac martameedka gumar waaq. Waxaa la baxo reerka reer xasan oo mareexaan ah. Gumar waaq waxaa laygu sheegay inay iyaduna tahay sado ama waxa loo yaqaano kaalada. Yacni qofka marka dhibaat baa jirto iyo kaalo iyo jicsin iyo yacni raashin ama adduunye la siiyo qofka marka uu safrayo ama gabadha markay soo guriyo noqoto. Marka taasoo kale laygu sheegay inay tahay hadiyad qaali ah oo raashin iyo adduunye iyo xoolo isugu jiro inuu gumar waaq tahay. Gumar waaq marka waxaa la baxo reerka reer xasan oo mareexaan ah. Waxaa jiro guud waaq. Wax waliba oo meesha ka jira oo guud oo lasku soo xooriyey weeyaan tanna guud waaq baa la yiraahdaa. Guud lasoo gebigood meel baa lasugu keenay. Guud waaq marka waxaa la baxo reerka samatalis agoon xawaadle iyo tolmooge cabdalle ogaadeen iyo cabud waaq haaruun ogaadeen. Saddexdaasi reeroodba way la baxaan magacaan guud waaq. Waa samatalis agoon xawaadle, tolmooge cabdalle ogaadeen, iyo si loo ogaadeen reerka cabud waaq haaruun ogaadeen ah. Waxaa jira ibraahim waaq. Ibraahim waaq ibraahim waaq garanaa dee waxaa la isku laray laba magac oo magac carbeed iyo magac kale. Ibraahim waaq waxa weeye waa reer xasan oo mareexaan ah. Waxaa jira jid waaq. Jid waaq hadda ka horna waan ka sheekeynay markaanu barnaamijkii ka hadlaynay dhulkii ilaahyada. Jid waaq waxa weeye waa doogii surunkii waddadii loo marayay meesha loo aadayo waaq ayaa jid waaq la yidhahdaa. Oo markaa dadkaasi waa dadkii sooriyeynayay soo dhoweynayay loo sii marayay meesha uu waaq joogo. Jid waaq bay markaa iga la baxeen oo waa doogii loo marayay. Dabadeedna jid waaq waxaa la baxo reerka Dubays oo Warsangeli ah iyo reerka jid waaq Absame oo afarta Absamiya adeerkooda. Kalwaaq ayaa jiro. Kalwaaq markaan iyadana aynu isdultahayna aanu eegaynay kalwaaq waxa weeye waa laba arrimood. Xooluhu kal ayay cabaan. Kal mar waxa weeyaan xilligan iyada ah ama goortan la joogo ama raashin ha noqoto ama cabis ha noqoto ama cunis ha noqotee doorkan waxaa u leh waaq baa u leh. Marka waa kalwaaq. Waa kalkii waaq weeyaan. Marka hadda waaq baa u leh qof kale oo wax dhaqaaqi karo ama isnuuxin karo ama wax cabi karo ma jirto weeyaan. Haddana mar kale haddana fasirku wuxuu sheegayaa inay tahay laabta jacaylka loo qabo waaq inay tahay kal iyo laab baa la yidhahdaa. Kashaasi ayaa iyadana lagu micneeyey jacaylka xaddaafka markaas loo qabay waaq. Marka kalwaaq isaguna waa sidaas oo waxaa la baxo reerka la yidhaahdo ab idig oo ah mobilayn. Ab idig oo ah beesha mobilayn. Lixda waaqlaa jira. Lixda waaqle waxay ka wada tirsan yihiin beelweynta hadamo ayay lixda waaqle ka tirsan yihiin. Iyagana dib baan kasoo sheegi doonaa. Waxaa jiro magan waaq iyo miyir waaq.
magan waaq waa magantii waaq weeyaan. Magac martabeedkani waa magantii waaq, waa waaq magantiisi weeyaan oo cid dee magantaan, waayo magan iyo marti gashi baa jira. Marka waxaa magan loo yahay waaq baa magan loo yahay. Marka reerkan magan waaq bay la baxeen, waaq bay magan u yihiinba. Waxaa kaloo jiro miyir waaq. Miyir waaq waxa weeyaan miyir iyo maan ayaa la isticmaalaa. Miyirka iyo maanka ilaahay kaa qaad waa lasku xabaaraa, ama qofkani ma miyirka iyo maanku ilaah yahay. Marka miyirkani iyo maankani wuxuu u holinayaa oo u nooliyaa oo u joogaa waa waaq. Raali ahaada. Intaa kadib waxaan ku sii saqaynaa miyir magan waaq iyo miyir waaq. Marka waxaa la baxa beelaha Hiraab, Mudulood, Darandoolle, Hilibi ayaa la baxa. Waxaa jiro reer beel kale oo la yiraahdo ama magac martabeed kale oo la yiraahdo Is-Xijiswaaq. Is-Xijiswaaq wuxuuba u xiiqsan yahay oo u dagaalamayaa, u guhaatamayaa waaq dartii. Marka waa Is-Xijiswaaq. Is-Xijiswaaq marka waxaa la baxo reerka fool culus wardheere ee murarsade ayaa la baxa. Waxaa jiro Siinwaaq oo ah iyadana markaan dadkan waxbaaraan weydiiyey ah halkii rukunkii ama halkii uu ka taagnaaba waaq uu ka taagnaa. Siinwaaqna waxaa la baxo Tolmooge oo Ogaadeen ah. Waxaa jiro Samawaaq iyo Siwaaqroon. Samawaaq waxa weeyaan waa wanaagii iyo qiimihii iyo samihii waaq weeyaanba, halkaasuu ku dhan yahay samihiisi. Marka waa samihi waaq weeyaan. Iyo Siwaaqroon oo iyadana la igu sheegay inay tahay isla micno isku micno yihiin, oo Siwaaq uroon yacni samihii sama uroonihii waaq inay tahay ayaa iyadana micnaha halkaa ku qoran. Marka Samawaaq iyo Siinwaaq waxaa la baxa reeraha Xuseen tala reer ee Mijirteen. Ka soco magac martabeedka kale wuxuu leeyahay Tagaal Waaq. Tagaal tig iyo tagaal baa jira. Tagaal Waaq waxa weeyaan guulaha marka la hooliyo, meel lasugu soo xuriyo oo meel yacni lasugu keeno ayaa tagaal la yidhaahdaa. Marka tagaal waaq weeyaan waa raggii u dirirayay, u dhimanayay, u dagaalamayay waaq weeyaan. Tagaal waaq waxaa la baxo reerka loo yaqaano Hiraab, reerka la yidhaahdo Maxamed Mudulood Hiraab. Aan ka soconno waxaa jiro Tiir Waaq iyo Warwaaq Jacle. Tiir Waaq waa rukunkii waaq uu ku dhisnaa, waa rukumadii, waa tiirkii uu waaq ku dhisnaaba, tiirarkii ugu adkaa mid ka mid ah waa Tiir Waaq iyo Warwaaq Jacle. Warwaaq Jaclena waxaasna la igu micneeyey inay tahay qofka waxaa loo yaqaana qayladhaanta. Qayladhaan markay wax baxaan dagaalka waa qaylo ayaa dhaan loo tegi jiray. Markay col uu soo galo reerka ama wax dhacaan ama dhib dhaco, qaylo dhaan ayaa jiri jiray oo ah war noo qaylo dhaantaga. Marka qaylo dhaantaasi ayaa micnaha waxaa laigu micneeyey Warwaaq inay tahay qaylo dhaan. Marka oo kor loo qayliyo oo ur iyo lasku darayo iyo qaylo lasku darayo. Marka iyaduna waa sidaas, Tiir Waaq iyo Warwaaq Jacle labaduna waxa weeyaan waa raadamiir oo mareexaana. Ka soco Waaq Barre ama Waaq Barow. Waaq Barre iyadana markaan weydiiyey waxaa lagu yiri waa macalinka laga aflaxo, wax laga dheegto, laga loox jiito ee waaq. Marka isla micno un weeya Waaq Barre iyo Waaq Barow waa dadku waxa la yidhaahdaa ama bar ama baro, ama macalin baa tahay ama arday baa tahay. Marka dadka ama wax bar ama wax baro. Marka kan waxa weeyaan magac martabeedkan Waaq Barre ama Waaq Barow waa kii waxbarayay, waaq ka socday ee dadka waxbarayay weeyaan. Waxaa la baxa beesha Dabare. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii saqaynaa aan ugu magac darnay Arliya. Maanta aynu kaga hadlaynay laba xubnood oo mid ah dhabargaraac oo ah caadooyinkii suulay ee bulshada Soomaaliyeed ee waaga hore lahaan jirtay, iyo qaybtan dambe oo ah magac martabeedka ku sidkan ama lagu laray magacda Soomaaliyeed. Waxaan markaa kusii saqaynaa magac martabeedka la yidhaahdo Waaq Biyo. Waaq Biyo waa wala cuskadaaba abkoy Waaq Biyo wala cuskadaa. Waaq Biyo waxaa la baxa beesha Garwaale iyo beesha Shiidle. Waaq Biyo weeyaanba waxa weeyaan waa waaqii yacni noloshiisii oo dhan halka ay ku dhammayd weeyaan iyadana. Marka Waaq Biyo wala odee dadkan aymikan ka hadlay beelaheenan ee Garwaale iyo Shiidle ee Shabeellada iyo Hiiraan iyo dhulkaa degan, dhulkaa waa wala cuskadaaba.
waxaa jiro waaq doore, magac martabe la yidhaahdo, waaq doore, waaq doora u qoran, laakiin waa waaq door. Waxa weeyaan waa kii la doortay, wax la doortay, kii ugu sarreeyey wuu dooran yahay weeyaan. Kan waa waaq baa doortayba, waa nin dooran. Marka nin dooran kadaba hadal ma laha, buug yacni dambe iyo meel dambe laga yeegayo ma jirto. Marka waxa weeye ninkani waa wuu dooran yahay, waa waaq doore. Waaq doore waxaa la baxa lixda caleemo geladi iyo beelaha hadamo iyo eelay. Aan ku celiyo, lixda caleemo geladi beelaha la yiraahdo iyo beelaha kale ee kala ah hadamo iyo eelay, ee ah beelweynaha ama beelaha digil iyo mirifle ee camira ee dhulkaad garanaysan. Waxaa kaloo aad jiro waaq jire, waaq jire. Ninkani wuxuu u hiloobay oo isu dhiibay oo uu la nool yahay oo uu la meel yahay oo la maqaam yahay, waaq waa waaq jire. Halkiisaasuu joogaa waa kamaag dheeraado, tinti baa ku baxday, garkii baa ku baxay, halab buu yeeshay, wax ma cuno, halkaasuu ku nool yahay. Marka waa waaq jire. Waaq jire marka waxaa la baxo beesha sacad cawareer madarkacis, reerka sacad ee reerka cawareere aan yiraahdo ee sacad ee madarkacis baa la baxa. Waxaa jiro waaqmadi, waaqmadi. Ninkani waaqmadi magac martabeedkani isaga oo dhanba wuxuu madi u yahay oo uu ku madisan yahayba waa waaq. Marka waa madiba intii kale dhan buuba ka soo sokeeyaaba. Ninkan waa nin madi ah. Waaqmadi marka waxaa la baxo beesha daltori ee dabareed. Gebagabadii barnaamijkeena ayaan ku sii shaqaynaa. Waxaa jiro magac martabeed kale ilyaada waaqla. Kani waaba la soo gunaanadayba waa waaqla. Waxa weeyaan max hadda korna waan ka hadalnay. Meeshani waaqla waa meesha caabudle la yidhaahdo ee gobolka waqooyi galbeed Soomaaliya ku taal. Waaqla marka haddaad maqashay Allah naxariistay heestii Cumar Dhuula Cali, waxee waaqla nu baxayo cidlaan hehaawaya, waxee waaqla nu baxayo cidlaan hehaawaya. Ilaahay u naxariisto Cumar Dhuula Cali, abwaalkii Soomaaliyeed. Waaqle waa markii la qaaday, waaq meesha laga qaaday, dadkii ku haray ee laga dulguuray ee waaq lagaga dulqaaday ee halkaa ku noolaa ayaa waaqla la yidhahda. Marka waa hee waaqlaan u baxay, waa meel aan waaq joogin baan tegay weeyaan, waa meel aan nololi iyo noruura ka jirin. Waaqla marka waxaa la baxo reerka walaalmooge yibidaan shiidle iyo beesha ajuuraan, labadaa beelood baa la kala baxaa. Walaalmooge yibidaan oo shiidle ah iyo beesha ajuuraan ayaa waaqla la baxa iyagana. Waxaa jira waaqmaade, waaqmaade. Erey bixinta waaqmaade weliba ku dayu jiraa ma helin. Waaqmaade waxaa la baxo daltori oo dabara ah, beesha dabara la baxda. Waxaa jiro waaq eew, waaq eew ayaa jiro. Eew kelmadda afka mayga ayaa ku laran. Marka eew waa weyneyn, waa wax la weyneynayo, yacni aabbaha iyo hooyada iyo sheyga la qiimeynayo marka la isticmaalayo ayaa eew inta badan la raacayaa. Marka waa weyneyn, iyadana waxaa la baxa waaq eew, beesha isla beesha dabare. Waxaa jiro waaq mahadle, kan wuuwa mahdiyeyba, waaq buuwa mahdiyey, waa waaq mahadle. Marka mahadi waaq baa halkaa ku dhan, iyadana waxaa la baxa waaq mahadle. Reerkii leeda jidle, dacalowstira cadde iyo reer xasan oo mareexaana, labadaa beelood baa la kala baxa waaq, yacni waaq mahadle. Reerka dacalwastiir oo jidle ah iyo reerka reer xasan ee mareexaan ayaa la baxa. Waxaa jiro waaq mahadse, kii hore wuxuu ahaa waaq mahadle, waaq mahadle, kanna waa waaq mahadse. Wax walba uu haysto wuxuu ugu mahadinayaa oo mahadeeda uu siinayaa waa waaq. Waxaa kaloo jira waaq nuurqabe. Marka labadan eray, waaq mahadse iyo waaq nuurqabe, labadooda waa isku micno. Waxaa la baxo walaal jabuur oo meesha majarteena. Waxaa kaloo jiro magac martabeed oranaya waaq roone. Kii hore waxaan soo marnay waaq door oo kii la doortay ah, kanna waa waaq roone. Waa ka roon maba jiraba, wax ka roon ma jiro. Marka wuu nasab sheeganayaa, yacni waad garanaysaa waxaana ka roon marka leeyahay waa martabada halka ugu sarreyso. Waaq roone, waaq roone. Waxaa la baxo Muuse Cali oo ah beesha Tanade. Waxaa jiro waaq sheen, waaq sheen.
أري بحنتاس إيدنا ولي ما نهلين إن شاء الله وانا سوهل دونا واقشين وحا لبحو بيه لوضا بيلود الجوران يو توني أيا لبح يغنا واقشين وحا جيرو ورواق ورواق أف سوماليقو وور ور يا أفكو مركا لغا هنده واتحي يتراب أري غنو حوكو دي هاي وور يا وور سوغي يو ور سيدي ور يا ور آن يا الله أوران لما خبصن أري غنو صدادك سوماليدو waa war ku nool waxa ilaahay idaacadaha ugu caansan caalamka ayaa Soomaaliya ka jira jiray marka aan ka hadli doonaa marka warwaaq waxa weeyaan waa war war galeen qofka liyaado war la tafatiray oo turxaan la turxaan bixiyay oo la soo hagaajiyay oo la soo hufay weeyaan marka warwaaq waa warkii waa ka imanayay weeyaan wax ka daba hadlaya ma jiraan warwaaq waxa la baxo reerka loo yaqaan waxa weeyaan habar aji ayr مدر كعيس إيو غيرك مرصدة لبدا سلبحو غيرك عين إيو مرصدة أيا لبحا ورواق واحد جلو ورقاو سمع ورقاو سمع وحويان إيادا نمركا عن تحراع إيسا إيجي ورقاو سمع وچبق وحولم عنا إيهاي فنيكي حبل كاهاي عدك ونكسن أي بال عد كاهاي چبق ديش إركا جارس يعني هيسي ما ويليني يعني رقا دي قما مورتي ما شفر ديو ايو اللم بعني ياي ورقاو سمع يدن وحا يغن وحا لبحو باشو مجرتين حيجي واق باجر مرك حيجي واق وحا ويان واحدد كاللو ارورة اي واق ايا حيجي واق يدنو اي شيقي سا اري بحنتو وحا لبحو صول هرتي ابقال رير كالي رادو وحا وقدم بين مركا انت كالدي باوني غنانا كسو قنانا ديا يوسف واق oo ah reerka loo yaqaan reer Xasan Mareexan inta ka dib barnaamijkeena oo gabagaba ah arliya maanta aynu kaga hadlayno labada qodob qodobka dambe ee aynu kaga hadlayno magac martabeedka wuxuu ino ifinaya bulshada Soomaaliyeed ee jirtay islaamka ka hor qaabka isugu hilbadirayeen ay wax u wada lahayeen wax u wadaagayeen magacda martabeedkani dadkan wadaaga ama dadka magac martabeedkan uu ku sidkan yahay saa hore u sheegnay waxay wadaageen talo iyo arin iyo difaac iyo kaalin iyo deegan iyo ood intaba way wadaageen mar dambe ayay dadku kala baxeen oo la kala saafay kulka way inuu fahanno haddii doonayso inaad taariikhdaada ogaato adiga iska bilow qofka aad tahay ka bilow xin dadka xuraami xaalada aad ku sugan tahay wax badan ayaa ku ifayo gabagabadii barnaamijkeena aad kala socoteen Aero TV cidii u dhaafay waxay dib uga malaacsan karaysaa ama dib uga dheehan kartaa Aero TV YouTube ayaad ka heli karaysaan wixii tala iyo tusaale ah waxaad noogu soo hagaajin kartaan aerotv@gmail.com cidii aad haysaan ee magac martabeed ka leh cidii haysa magacda kale ee qiimaha beelaheena qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee magac martabeedkaasi waa uu ku laran yahay fadlan waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailka ah aerotv@gmail.com ama abkede@hotmail.com ama qaybta hoose ee YouTube-ka Aero TV ayaad nagu soo diri karaysaan. Ugu dambeyn annagoo ra Aero TV waxaan idin leenahay ha noqonin sumal iska naaxay, ha noqon sumal waxa la yiraahdaa neefka loo diyaarinayo in la qalo ama la iib geeyo ayaa sumal la yiraahdaa. Isku day marka inaad maskaxdaada iyo maankaaga la kaashato erey bixinta aad Ilaahay ku siiyay iyo daraasadeyn. Waxaan kaloo dadka ku boorinaynaa inay bartaan dhaqanka wax akhrinta. Dadka Soomaali aan ku boorinaynaa inay bartaan dhaqanka wax akhriska, inay wax akhriyaan oo wax fahmaan. Adduunyadu markaad wax akhrido ayaad wax fahmaysaa. Gunaanadkii barnaamijkeena waxaad is weydiisaa su'aalahan soo socda. Kow, dadka Soomaaliyeed ee degan Tojoro, gacanka Tojoro ilaa magaalada Kilifi ama Kilifo ee Kenya, dhulka intaa leeg sidee ku holiyeen ee u deganaayeen? Naftaada weydii. Waxa kaloo isweydiisaa badda 3,370 kilomitir ee bulshada Soomaaliyeed ilaahay u siiyay milgaha u siiyay sidee ku horjoogeen san cadaalad iyo san madoobe intaas oo qarni baddaas oo u furmay adduunka oo dhan sidee lagu horjoogay. Waxa kaloo naftaada weydiisaa dadka Soomaaliyeed ee intaas oo qarni yaalay dhulkaasi maxay ula falgeli waayeen oo ugu milmi waayeen qoomiyadaha awoodda leh ee Afrika ku nool? Saddexda su'aalood naftaada weydii. Waxaa ku soo baxaysa wax badan oo ka daahsan, waxaa ku soo baxayso
taariikh badan oo ka aadan ogeyn waxaa ku soo baxayso marin habaabin iyo waxa loo yaqaan isir walaac badan oo kugu dhacay iyo caado suul badan oo kugu dhacay ayaa ku soo baxayso inta ayaanu ku soo gunaanadi doonaa hadduu ilaah yiraahdo barnaamijkeeni Ayro TV oo aynu kaga hadlayna labo qodob oo kala ah caado suul ama caadadii guur caadeedka ahayd in la oran jiray dhabargaraac oo ahayd imtixaan ay marto gabadha soomaaliyeed habeenka dadabgalka iyo qaybta labaad oo ah magac martabeed lagu sidkay waaq oo ay bulshada qiimaha badan ee beelaha soomaaliyeed ay ilaa maalinka maanta isticmaalaan. Barnaamijkan waxaa idiin qaada dhigay anigoo ah Saxafi Abrone. Qaybta dambe ee barnaamijka ee ku sidkan magacda waaq waxaan referenskeeda iska leh ama soo diyaariyey Professor Cabdiqaadir Salaad Dhowre oo ah aqoonyaha Soomaaliyeed oo u istaagay inuu baaro dagaalbaare iyo dalyaqaan Soomaaliyeed weeyaan Professor Dhowre. Isagaana marka hibadaas kale isagaana isku soo dabiriday anigu waan idin soo tabinayay inaan ogaanana waa muhiim. Taariikhdeennana waxay ku jirtaa innaga ayay taariikhdeenna nagu jirtaa oo ma baahnin inaan cid kale u yeerano. Intaa ayaan kaga tegayaa anigoo Saxafi Abrone ah. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.